Ataullah ayaa ila jooga. Ataullah Assalaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Magacaaga sidaa? Ataullah Mamatof. Mamatof. Dottor waxa tahay maxaa la dhahaa wadanka Ruushka. Soomaalina baratid sidee kuugu fududaatay? English. How it's easy. Language, you know, it's very hard language, but step by step, you know, one by one, I was learning from patience. From business. From patience. From patience. Yes. But talk to Somali language. So do. Aniga Somalis hadal wahir wahir. Inta degantahay? Ma. Inta degantahay? Hafada. Hafada in the Somali. Somali inta to Khodan. Khodan. Mogadishu is Khodan. Oh. And. In aniga natural that Ruushka. Ruushka kima. Tahasusta aniga endocrinologist. Doctor ka sokorta iyo hormona. Sokorta iyo hormonka. Qofki hormonki ziyarado. Dottor kana loogeena af Soomaali ismu kuad looya naagti waana Ruush naagti wa dhalweysi iyo maxaa la dhaha naagti wa dhalweysi iyo saati waa culu saati iyo dottor kan waa qabiir waa Xaaba Cabdi General Hospital ayuu jooga waa dottorka ugu shidan magaalada Muqdisho masha Allah dottor waxa ku diina meeqa sana jirta aniga sadan sida mikayle yida bulo waya waya sadan sida aniga sideed sagal sana za doctor sideed sagal sana doctor ma sha Allah wa 9 years experience doctor ha abab masha Allah awjadin en hormoonka wa isbitaalka kaliya Muqdisho laga helayo hormoon dad badan hindi u diray iyo don't go India don't go Turkey but go to kulli inta controlling daawada iyo laboratoriga kulli inta daawada seena kulli controlling labaatan afar saac wa shaqeyna iyo kull okay wa 24 hours okay wa shaqeyahay daawada la soo jeedin walaalkeena aan soo dhaweeyno wa Ruush waaye Xaaba Cabdi General Hospital waa dottorka beerista waxa la dhahay beerista maxaa la dhahaa hormoonka beerista ilmaha waa isbitaalka kaliya waxa waaye leh cilmigaas waxaanu ku takhasustay dottoressa Aamina Mow isagana wuxuu ku takhasusay hormoonada wixii hormoon ah oo yaraado sokor ku dhacdo oo sokor laga wax laga qawaay hadii hormoonka ka yar yahay isbitaalka Xaaba Cabdi Mow hormoonka haduu badan yahay mal yare kara ha kan ya markaz zayd aniga yareeka is markaz zayd yareed barani normal control hormoonka inuu waxa la rabaa caadi ahaado oo zayd aduu badan yahay waxa warar waay qof jidka socda oo meena oo qaab kale nuqay axmed aanu qonay marka ruti xafiiska saada jooga sharaf gaar ah inaan la joogo heesa songs do you listen somali songs ha marmar which songs ana wajala ikra yare Ruush ku taageero ikra yare ku kal kacday ku ikra yare in Ruush ah aw ku daawad oo dottor waa weyn gi hadana oo hormoonada daweeyo oo isbitaalka Xaaba Cabdi Muqdisho joog ikra yare hadis day hadal nulsha di wiza ma Qadar Kenyo yes Qadar Kenyo marmar lekin the career marmar. Is good yeah Qadar Kenyo iyo Hasan Top do you know Hasan Top I am Hasan Top Somali comedian
هذه أت أزود وين دكتور كنا واحد رأس كفتم واي بركة كفتم قصدي جينا واحد كلامها لبرك يكون مخد إشاشة صارن وعسبيتالك هوا عندي عسبيتال وحالس ولس وحرير كرتان سي معالها لوجودة بهرمون كدي لقاهايو عسبيتالك هوا عندي هدو كاير هذا ما كره لو هذا هدو كوج بدنيا هرمونك لا هذا لا دقيقة ونوما كنترول سدوا شيء علمي ها سومالي معكوا جعلت هنا إماتو دكتور سومالي why do you come to Somali Somali weather weather how weather أدو في عن how weather ها how weather how weather your peoples دكتا أو peoples like simple people but adi at simple adi adu masin ka suu ah doctor wazir fulnam atawla mamatof atawla mamatof bulshadii banaadir ku noole dibka ay ku qabeen electronic maanta waa IT ka baxeen oo higs online loo furo ah ala taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada miyadan ogeyn in aad iibsi karto taleefan noocii u dambeeyay oo waliba aad ku helayso habka online ka ah adigoo waliba barta Facebook ku qorayo Higs online waxyaabaha laga helo waxa kamid ah Higs online iPhone Samsung Galaxy Samsung A10s Itel ayaad ka helaysaa wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa taleefannada shaashada kaaga muuqda